السلام عليكم كسر هذا يوتيوب شانل كيغا وانا قبل انا اسكسونا قد وناكسا سحبتي ذا قروح ذبضان مانتا ايدي جيدين سيدان هاي قروحة جرتو بابا اسكالا قبطك وامن فامنا مانتا اسكالا قبطك قروحة دونك جرتو مفانتين مانتا فلو قرار وايدا انا دوبا مقالة دا اسعودا مقالة دا ايان اسعودا مانتا ما شاء الله مانتا وهم مانتا نسوق على لها عربدي فاكسينكا عربدي فاكسينكا سو مركا عربدا سار مانتا سوق عادنايا marka sida u soo qaadanaya sidee tahay wax kasta arka Soomaali Soomaalida badankooda ka wada baqooyaan laakiin wixii qadaran qof cali kara male qadar Allah soo marka wakasa sida arbad u soo qaadanayo meeshan ka soo qaadanayo meesha ku taalo wax dhan way tusanfad insha Allah soo marka Soomaaliya iska qaata waa iska caadi arbad la qaatana wax dhibaato ah ma keenaysan faantay cirbad la qaato wax dhibaato keenaysa malahan kale wixii ilaahay noo qorana wax naga cil kara malade qof naga cil kar ma jiro waa maya soo wax markasta kugu dhacayaan mise kadib qaado mise koor qaado soo mise markastaba talaal waa la qaataa talaal qof kasta uu qaataa markasta waa la qaataa sanadkiiba waagii hore talaalada waa ogeed si loo qaada jiray horta alxamdulillaah waxa way wadanka talaaladiisa waa talaalo markana la ogyahay laakiin talaalada wadankeena wala sii jiray yaa og caafimaadka iyo chuqleena la sii jiray soo marka maanta ay waa sida idin sheegay magaalada qoraxa jirto obaba obaba bila meeka ku marsano hayla yaabina saak sida hurdo loo soo kaca waaye jaakad weyn waligeen migu arkin jaakad weyn isku xiranahay soo marka waa kaasa kaamirada gacan ku sida marka Let's go. إلى أمارك تمانت إلى سودا داوتين مقالة إلى سو مرتين بلا فلي واي أبو أرجع قويد يجرت حيت الناس ده الموضة اللي تفلين مداد كسا كل هاي توحن فليك لو كدرنا يعني لو حنا كدرنا هربت لي بمد وحن كنا عباي ملا سو مركز عدرا ذا نعب إسكعد بلا يسو إسكتك مش إلا حالة مزح أنا كده وزوك كعينه هربت لي رجع بقى أبا ولا شيء فلي يدلي بجرتو cirbada la laga baqa inta subaxaan dhahay wa soo kaca aba waqtigii ma la gaaray saacadii ma la gaaray saacada fiiriya yaa gaaray kow loo mujoogtay soo marka asxaabay waa idiin sheegoyaa gabadhiina aad ay fulay tahay wallaahina ma bani sheego waxaan dhahay aba cirbadii ka dhawaa qaadi jirtaa ilaa maxaa tan uga baqay soo tataa marka tan waxaa ku dhahay marka soo taa uga baqay waxaa waayay qof kasta dadka dhan soomaalida dhan waxaan bay ka sheegayaan faa'iido waxaan bay ka sheegayaan laakiin dadka cadaanka ay la shaqeeyeen qof kasta waa wada caafimaad qabaan dadkii la shaqeeyay dhawn wada qaateen wiil Soomaali xitaa uu qaatay la shaqeeyo gabar Soomaali aniga bisa maanta ugu dambeeyno labadeena maanta soo qaadanuna naaga iska dhigna naago alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay noo fududeeyo marka markaas sidaas qoraxda waa in la is qurxiyo maana qoraxda la isku dhigaa marka sakaasaa dee gabadhiin waa kanaa aniga maanta baska raaca shit baska aniga way kanaa maanta baska raaca horta maanta wax badan iga badiyay maalina haddii falab idiin duubay ujeedina maleena qorax jirta galaas okiyaaliga way kasoo tegay soo saas darteed qoraxda indhaha xinno indhaha السلام عليكم سر هذا يوتيوب شانل كيغا وانا قبل انا سو نقد وناسن حد اسك سو نقد وناسن وحاي دين رجينا سنا انا هام بالهان عفمات خبا انا دمانتين بو عفمات خبتين انت حنوسن الى عافيه انت دباتي سي لا دباتا كا قادو محد هيسن سحبتي دا وايدين حيسي ايدين حيسي حيس العاد ما لي جري مركا ما انت وحا لو سودا اي والي صوت لالا sawti tahay wadanka lagu jiri karo ma fahantay waa lagu daalay meeshaan ma lagu jiri karo fahmino neera fos caadi aan noqonaysa marka maanta talaalka la soo qaadana qorax iska been beenaya jirto islaanta dhigirta soo kacday hal yaabinina waa kaasa maka bi xasan isma naqaan waqti military caadi aan iska ahay so nayna dokumar inta siya inta diday marka waxa waaye marka islaanta ee waa iska sideedii ma fahamteen duqdo wax gaan maraysa istri kaamirada adiga kugu soo aadanta fahantay saasaa la qadirista waxbay marka waxaa ku xadan dhahay duqdaas waxay diidanaysay kaamirana afka kun jeedin duqdaas isma lakin ayada kaamira ku qabaay yaaba ku kaamiraysa ay kaarta ugu dhacday marka waxay idin dhahay soo talaalkii u socdaa
Yeah.